maamulka Hirshabeelle ayaa waxa lagu soo waramayaa in maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi ay ku xireen qaar ka mid ah wariyasha ka hawlgala magaalada Jowhar kadib markii ay warbaahinta qaar ka baahiyeen in madaxweynaha maamulkaasi uusan ka qaybgali doonin shirka ka dhacaya magaalada London. Warbixinta warkaana waxay noo haya wariyeen Cabdiraxmaan Wadani. Amar ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble ayaa xabsiga waxaa looga taxaabay wariye Ismaaciil Cabdulla Sadri oo ahaa wakiil wareedka TV-ga Universal xaruntiisa Shabeellaha dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble ayaa ciidanka amniga gobolka Shabeellaha dhexe amray in xabsiga ay dhigaan Ismaaciil Cabdulla Sadri. Xili madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble uu ku andacoonayo inuu sheegay inuusan ka qaybgelaynin shirka lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada London ee caasimadda dalka Britain, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedkeeda dalka. Wallaahi horta waa su-aal aad fiican waa anagu waa iska diidnay qorshaha horumarinta qaranka barnaamijka ah ee National Development Plan-ka ah. Sababtaan u diidnayna wax kale maaha, de Hirshabeelle dowlad goboleedka la yidhaahdo ma jirin markii qorshaha la sameeyey. Qorshaha markii la sameeyey marka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe qolooyinkii ku howlanaa waxaan arkay inay ayuu ku andacoonayo inay leeyihiin waa tagnay oo labada gobol oo si dhaba ayaan dadkii u soo wareysanay. Waa laga yaabay mugdi anigu Jowhar inay yimaadeen, taana waxaa loo caddayn karaa madaxweyne ku-xigeenka oo ahay markaana guddoomiyihii gobolka Shabeellaha dhexe. Laakiin aniga inta aan xansaday kulli horta Hiiraan maysan tagin. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa sii xumaanayay xiriirka warbaahinta gobolka Shabeellaha dhexe iyo weliba maamulka Hirshabeelle, iyadoona ugu dambeyntii maamulka Hirshabeelle maanta xabsiga u taxaabay wariye Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo wakiil wareed u ahaa TV-ga Universal qaybtiisa Shabeellaha dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Caalamiga, Kalsan, Jowhar.